بسم الله الرحمن الرحيم قرب كرال يرد هير قران حسب معارض كاه ودني وحو ما انت كوري تيني يا دلد دل يرد سومالي لان اي سونيو لايبريري عصوب اي لورد سيد دل يرد سومالي لان اي قول الله وقول بوك وكلدوين ورنتي منفع ولا دل يرد ويني اخرسك اي كفا يديستان وحانو كو امانينا دلد سونيو اني قادتي دور حكومية oo library gu ugu horeeyay ee public ah ee umadooda leedahay ee laga heliyo buugta nooc walba ay ka yagleeshay xarunteeda guud ee Hargeysa ay kuna faafi doonaan gobolada kale xisbi ahaan waxaan aaminsanahay in akhriska iyo quraalku ay yihiin kaalmaha Soomaaliland banaann ee wali doorkeedii la qaadan kaalintaas oo mudnayd in ay xukuumadu daboosho oo dhalinyarada Soomaaliland gobol walba degmo walba xaafad walba laga helo library ay dib ugu noqdaan markay wax soo dhigtaan si ay uga helaan macluumaadkii iyo culumtii ay u baahnaayeen kaalinta cid walba oo reer Soomaaliland oo qaadanaysa waan soo dhaweeyna waxaan hore uga qayb galay library la furayay oo Boorama Berbera iyo Burcaba library-yada ku yaala iyo Hargeysaba markasta waxaan u bixinaa italka iyo awoodayo inta mucaarad bixin karo oo ah kulba intii aanu hayno waxaan u aragnaa boqolkan buug inay dabooli u doonaan baahi weyn Soomaaliland dhalinyaradeedana ay wax badan u tari doonaan soonyo waan uga mahadcelinaynaa library-ga ay furtay codsigii ay naga codsatay inaan ka qayb galo library-ga iyo galeelkiisa waan ka qayb galo wixii aan awoodna dhalinyar ahaan buugta xisbigayaguna waan keenay waxaan rajaynaynaa tan waa deeqdii garabka dhalinyarada heer qaran deeqdii xisbiga wadani inay iyaduna soo socoto ay imanayso boqolka buug anaga dhalinyar ahaan idin keenay xisbiga xisbiguna wixii kale uu keenaya axadda furitaanka library-gana waxaan rajaynaynaa inaanu deeqo intan iyo kaalmo ka waa kaga qayb qaadan doono soonyo way mahadsan tahay xisbiguna waa xisbi dhalinyaro waxaanu taageerinaa akhriska iyo qoraalka goob kasta iyo gobol kastaba waana mahadsantihiin.